The greatest Somali artist, Sharma Moore. Fanaanka Sharma Boy ayaa habeenkii xalay ku dhigtay show dhaqanka Soomaaliya dalka Mareykanka gaar ahaan Minnesota. Fanaanka Sharma Boy ayaa dhigtay show innaba caadi ahayn aan weligood aan eedin fanaaniinta ku nool dalka Mareykanka ee Soomaalida ee dhowrkaasi sano joogay. Fanaanka Sharma Boy ayaa dalka Mareykanka jooga laba bilood oo kaliya wuxuu sameynayaa horumar aad u weyn ee sameyn karin fanaaniinta ka horeeyay oo dhowr sano ka hor soo galay. Fanaanka Sharma Boy ayaa saameyntiisa caalamka qabsatay. Fanaanka Sharma Boy show uu ku dhigtay Minnesota waxaa ka soo qayb galay 2,000 ilaa 4,000 dad, gaaraya qiyaas ahaan dadkaasi ayaa ahaa dad ka kala soo jeeda gobolada ku yaala dalka Mareykanka oo safar dheer ah u soo galay showa Sharma Boy in ay ka qayb galaan. Sharma Boy saameyntiisa waxay qabsatay caalamko idil. Fanaanka Sharma Boy wuxuu 2 bilood gudahood ku qabsaday dalka Mareykanka uu dhiganayo show ay dhigan karin fanaaniintii ka horeeyay oo 12 sano ah ee ku noolaa. Ee Fanaanka Sharma Boy ayaa haatan ku sugan dalka Mareykanka wuxuuna ka baxay dalka Soomaaliya. Fanaanka Sharma Boy waxaan leenahay halkaasi ee ka sii wad dadaalkaada, waxaa wada ogsoonahay halka uu ku soo bilaabay ee Sharma Boy heerkiisa fanka ilaa heer wuxuu gaaray lagu ciilo ee fanka, haatan wuxuu marayaa heerkii ugu sareeyay dhalinyarada Soomaalida. Waxaan leenahay haddii laga soo taga dhanka fanka, waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliye kanigii jabin hadafka ee ayaga leeyihiin. Marka laga soo taga fanaan wax walba ha noqoto, ninka dhalinyarada ah uma roona in uu nigejo. Waxaan leenahay qof walba dhalinyaro ah horumarkiisa ha sii siyaadiyo. Fadlan muuqaalka leegaray siina shirgalay barnaamijyada halkan aan ku soo gudbino dib u daawo barnaamijyadii ku dhaafay. Waadna maasan tahay daawashada daawanaysan barnaamijyadeena. والله
يا العالم بسم الله والله يا ابني يا حاتم برو حاتم حاله يا هذا واحد هيا هيكليس سوايف هيكليس intan bartay wiilasheena jecel baa oh my love.